سلادين عقال أضيال يوليبا أقوياهن كالسعودي باشا هادان وداقاي عيسى موسى ومانتا أقولن كوية شي مغالا ده بربرا أيا وحا أي شيغان حليغان دورشوين كان سو سعودا إن أي ديسي دونان حسبيغا كلمية وحان يالكاسي كعديين إن مركي هوربا أيا هايان حسبيغا كلمية مانتانا آني كلا بلبينينين الدبعان أقولن كان بلادين إيساكا إسوي مادين بشن دوداغي او ka kooban afar tabeelood ee waaweyn ee kala ah Reer Fiqi, Abreen, Xasan Jibriil iyo Guruux waxaan halkaasii ka sheegay in maanta laga bilaabo ay u dhaqaaq doonaan ololihii ballaarnaa ee dhinaca doorashooyinka ee ay ku taageerayeen xisbiga kulmiye waxaana kamid ah hadaladooda oo ay furay Suudaan Cali Saleeban sida tan Dawadaage way hadleen hadalka ay ka hadleen waxa weeye waxay Soomaalidu tiradaa hadal iyo ilkaba waa la cadeeya dan wadaaga warkoodu waa cad yahay waxaan gudoominaya oo doonaya halkan aan hoosta ka xariiqo dan wadaage oo sultaan iyo odayba ugu ahay oo ku hoggaaminaya mar hore iyo mar dambana anagu waanu sheegnay arrinka iyagu mid weeye waxaanu dhisaynaa xukuumadda خوارج نقول ما إنه هذا ركتن الحكومة دريدا يقول ماذا حوينا هل ريدو كرسي قبناه خارج ويجي سي شيء سدين تين الإسلامك أنا وخوارج نقول ما إنه حكومة دانو دي سينا ماذا حوينا هانو دي سينا إنن يو أضاي يا إسلام يردن يرو عقال سلادين دمانتو وحنو جو عنصرني ماذا حوينا هرتي سستاي شيء وانو خبرنا قادني taasaan ku soconayna odayaasha culimaadinka cis kasto oo daneynaysa anagu halka waxaan ku marayna maanta waxaan ay gudan wadaage oo dhan oodiisi wata 14 gudiyo oo gudiyo iyo gudoomiyahoodi uqaashoodi salaadiintoodi intaba waxaan nahay oo aanu hawl galayna hawl baan halka ka baxayna waxaan u baxayna jeeda ayagii waxaan ka shaqeynayna xisbiga kulmiye u dhisayna oo noocaan aha hadaan wada wadaaganahay gudoomiye dan wadaaga uu taagan yahay salaadiinta way taagan tahay 14 xubnood ee gudida dan wadaaga ku jirta way taagan tahay madaxweynaha ballanka uu galay ilaa heer gobol ilaa heer degmo waxaanu ay kulmiye waxaanu hawl galeynaa aanan anagu cidna ka abaashanayna hawlaha tuulooyinka 17 tuulo oo degmada Madheere iyo gobolka Saaxil hoos timaadaan xukunaa oo degaankayaga tahay dadka iyaga u baxayna fareen mobile aan gudbinayna qaawaraan baa loo wada hadlaya kulmiye uu nahay kuwa naga tagnay oo yar yar bay noo imanaya biyaha kulmiyaha laga wada cabaya gubana biyaha noo yaala geed walba oo seexanayna waa ka soo toosayna anagoo da wadaago 10 gaari wadana u kala baxayna jiidayadii waa shaqeynna ka naga tagay baymi tacabku dad dunidu way korodhay ninkii horu shaqeyn jiray maanta ninkii shaqeyn jiray dad yar wax bartay ba soo kordhay anagoo yaasiinaan hadal ma dheer haysa jiray dad cusub baa soo kordho shaqeyn iyo dhiga lagu shubayo jaamacada kasoo baxay dhalinyarada dawadaaga cusub ee soo kordho dhiga lagu shubayna waa la shaqeynna kii hore aanu la shaqeynna waxa uu leeyahay dadna la shaqeey xaroone dhalinyarada la shaqeey cusub ee cusub ee ayaantaadu waa soo qaatay waqtigaagina waa soo qaatay tuulooyinkana nin waliba haday xildhibaan tahay iyo haday nin kasta tahay wuxuu geystay unbaa lagu tagaya waa la kulanay madaxweynaha Soomaaliland waa soo bixay ballankii aanu ka soo qaadnay baanu ku soconaynaa waxaanu la kulannay madaxweynaha labaad ee maayarka magaalada Berbera Cabdishukuur Eden waxaanu baxaynaa jiidahaydu baanu ku baxaynaa doonnay dan wadaage waxa naga yar aan badayna waxaanu leenahay war soo badda ku soo noqda kuwa halkaas aan ku dhaafayaa waxaanu leenahay madaxweyne waanu ku taageersanay waanu ku dhiseynaa balanno waa kii aynu ku kala sagnay maayarka waxaanu leenahay waxay aynu ku ballannay ayaanu fulinaynaa adba wixii adba la qaaday fuli sidaas oo dhaba halkan waxaa maraysa beeshii dan wadaage oo dhammaystiran oo gudideedii salaadiinteedii cuqaasheedii ninkarbeedkeedii aqoonyahankeedii dhallinyaradeedii wixiiba ay dhan yihiin marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Berbera Cabdishukuur Xasan Cidin oo laantii aanay gobolka Saaxil ka dhaqaaqin wax la yidhaah ama kaambeyn ahaado ama odayeen ahaato ninkaasaanu macnihii waxa weeyaan waa tiir adag sallallahu calayhi wasalam halkan waxaa maanta ku dhan beeshii dan wadaage cuqaasheedii
guddideedii salaadinteedii ayaa halkan maanta isugu timi waxaan halkan kula kulanay gudoomiyaha degmada maayirka magaalada berbera kulankan aanu halkan isugu nimi wuxuu daba socday kulan aanu madaxweynaha ugu tagnay oo aanu soo ballan qaadnay inaanu dhisi doonno madaxweynaha halkanna intii un baanu ka wadnaa maanta waxay maraysaa dee waxay soo gaadhay qalaan qurshaha halkii laysu badheedhayay halka u dambaysa la taabanayay haddaanu beeshaan nahay odayaasheedii waxgaradkeedii aqoonteedii cuqaasheedii guddideedii salaadiinteedii waxaanu halkan ka sheegaynaa annagu inaanu dhisayno xisbiga kulmiye annagu waxaanu nahay kulmiye kulmiyaanu u ololaynaynaa kulmiyaanu u baxaynaa maantaanu baxaynaa waxaanu u baxaynaa jiidii baanu u baxaynaa waxaanu ku baxaynaa 15 gaari ballankayagii baanu ku baxaynaa ballanka aanu qabanay waxa weeye inaanu kulmiye ahaano kulmiye inaanu ahaano weye inaanu u shaqayno weyn madaxweynaha inaanu u shaqayno weye madaxweynahana waanu ku ballanay meyerkana waanu ku ballanay barasaabkana waanu ku ballanay salam waxaan la qabaa haddaan ahay guddida beelaha dan wadaage sidaa ay muxuu ahaa odayaasha horu soo sheegeen salaadiinta cuqaasha iyo dhaqankao dhammiba inaanu arrinkayga maanta ugu weyn aan u baxaynaa waxa weeye in aanu ballantii madaxweynahaanu u qaadnay aanu fulinno annagoo ilaalinayna ballankii haddaan nahay beelaha dan wadaagay waanu baxaynaa maanta hadduu ilaahay yidhaaho deegaankii iyo riijankii au reerku degganaa iyo muxuu ahaa degmada berbereba aad iyo aad baan u shaqayn doonaa waxaanu leenahay qolooyinkii yara naga duulduulay waxay yeelaysaan markaanu soo baxno horowmaanaan shaqayne waa inaad toobadda ku soo noqotaan yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada berbera usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121